الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى ما هذا نسق ناتي وحرمتي شركي جرائد ما توكس أبسي هاي ما دام جودهان ذلك جمهورية الصومالي لا لوجد ديار قلوب يو دور شوي كيس كسيت كنا ما دحتوية دا يو دور شادي أحزاب تقرمك أي أورك جسوا جود بيسي حسب قرمت توصل نوجسوا جود بيسي oo runtii meel wanaagsan maraysa gudiga doorashooyinka ay jadwalkii soo saareen ahsaabta iyo ururadu ay khayriyadaha iyo fagaarayaasha maalmahooga sharciyan ay ku yeelanayeen inay dadka kala hadlaan ay ku abaabulaan ilaahay baa mahadle in soo gaarsiiyay marxaladda aynu maanta marayno doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay soo taxnaayeen muddo dheer laga soo bilaabo 2000 iyo 2000 ilaa maanta oo aynu joogno 2024 intaas oo dhan jamhuuriyadda Soomaaliland heerar kala duwan ayay soo maraysay oo ay ku xaqiijinaysay qaranimadeedan taabagalka noqotay waxa cod shacab isku bedelay madaxweynayaal golayaal qaran oo wakiilo iyo deegaan leh intaaba Soomaaliland waxay dunidu ku majiiranaysay inay heer wanaagsan ka gaadhid nidaamka dimuqraadiyadda ee shacabigeeguna uu ku mideysan yahay in waxa lagu heshiiyay ummadu ay waxa weeye isku bedesho waana mid runtii ka timiday shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waayo dawladnimadu marka ay hesho ummad qarankeega dhisanaysa ayaa waxa weeye qarankaasi uu shacab iyo dawlad noqda marka waa ilaahay fadligi weeye xisbiyahan iyo xukuumadahan waxa aanu dhiseynaa waa murashaxa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ahna madaxweynaha maanta talada dalka haya Muuse Biixe Cabdi oo mudaxireedkiisi dastuuriga ahaa mar labaad u sharaxan ragga xisaabta kale ee la tartamayaana waa raggii la tartamay 2017 oo rag cusub ma aha maxaa hadaba maanta lagu kala dooranayaa amma shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland ugu aansadeen inay mar labaad soo celiyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ma aha wax cusub waxa lagu dooranayaa waa wixii 2017 madaxweynaha lagu doortay dadkuna isma bedelo waxa lagu dooranayaa waa wixii qarankan inuu ku hoggaamiyo dadku u goosteen waxa lagu dooranayaa waa wixii dadku uga codeeyeen murashaxii ku soo xigay xisbiga kulmiye ee uu sharaxnaa oo ah Cabdiraxmaan Cirro waxa maanta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland lagu dooranayaa waa midnimada ummada waa difaaca qaranimada oo runtii aan ahayn ka dadka qaarkood si sahal ay u dhigaan difaaca qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ma aha oo kaliya ta gudaha dalka difaaca qaranimada la difaacayay waa ka maanta isku keenay Xasan Sheekh Eritrea iyo Masar hoggaamiyaha Soomaaliland waa ka maanta siyaasadii uu dalkan ku hoggaaminayay ee ummadan 2017 u dooratay waa ka maanta geeska ruuxay oo ah in jamhuuriyadda Soomaaliland ay aqoonsi caalami ah hesho dawladaha xabiibka Soomaaliland oo ah ee goostay in dalkan ictiraaf helo oo dawladda Itoobiya ugu horeyso oo ay ku dhiratay aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa waana mid shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland qaran ahaan uu hayo madaxweynaha way madaxweynaha ummadu dooranaysa waxa maanta ummadu ku midaysan tahayna waxa weeye himilada aanu leenahay iyo dalkayagan iyo hore u socodsiin kara iyo risaalada aanu xambaarsanahay wadi kara fariinta dadku xambaarsan yihiin waa midnimada ummadan qaran dhisan oo hore u sii socda oo dunida maalin maalmaha kamid noqdo marka shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland ee goostay maanta in madaxweyne Muuse mar labaad la soo celiyo oo maanta talada dalkuna sida u socoto aad iyo aad baan u xisbahan iyo xukuumadaad baa ugu faraxsanahay in maanta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maalmad kooban kadib uu noqon doono madaxweynihii jamhuuriyadda ugu horeeyay ee talada dalkan laba jeer loo dhaariyay shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ku boorinaynaa inay midnimadooda ilaashadaan ahsaabtayna la tartamaysa tartan waxaan ahayn oo inaga dhexeeyay ma jirto shacabigu iyaga garsoorayaala iyaga go'aaminaya komishanka cidda shacabigu
ay u garteen umbay warqadaha u tirinayaan cidii ku badata umbaara dalkan hoggaaminaysa inta kalena waxay noqonaysa muwaadiniin taladii dalkan laga helay oo maalintooda iska suga wax kale oo ceeba oo meesha yaalay ruti ma jirto shacabigaana codaynaya deegaanka kale oo gaar go'aano u gaarayaan ma jiraan dad kale oo iyagu maanta inta arrimo Soomaaliland ka baxsan la soo faro oo la yiraado waxa way ka abaabulana shacabigu way ka koreen jamhuuriyadda Soomaaliland maalinba maalmaha ka dambeysa dhalinyarada iyo haweenku waxay baranayaan dadkii ay doorteen nuucay yihiin marka ninka maanta cid gaara haybku taageerayaana isaga uun baa iska xumaynaya ninka qarannimo wax ku dhisayaana halkii uu socday qaranku u badnaa uun buu ka mid noqday marka aad iyo aad baan inigu boorinayna oo la wanaagsan oo bila turxaana oo qiimale ayay noo ballana sidaas ay qarankeenana ku dhisanayna taasna ninku marka uu doonayo ay cadahay in talada dalka laga helayna xaq xagasho badan iyo meelo bal badan buu maraa marka inaga si aanay nooga xumaanin waa in hadalkeenuna wanaagsanaado tartankeenuna fiicnaado dadkeenana aynu ku wacyi gelino maxaa kulmiye calaamadiisu tahay maalinta codaynta xisbiga kulmiye ma warqada codaynta xisbinimada wuxuu kaga jiraa number 2 oo number 2 ya oo halkii 2017kii uu kaga jiray doorashada ururadana number 10 ayuu kaga jiraa taana dadkeena inaynu ku wacyi gelino oo dadku maanka ku hayaan oo dadka waayeelka ah la baro oo la tuso ayaa runtii aad iyo aad ugu dhiri gelinayna komishanka doorashooyinka waanu hambalyeynayna shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland guulba noo rajeynayna xisbiga kulmiyana waa guuleysanaya aad iyo aad baad u mahadsantahay assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh